dagaal culus oo ka dhacay duleedka magaalada laascaanood ee xarunta gobolka sool ciidanka s c oo soo bandhigay goobo horle oo ay kala wareegeen ciidankii somalilan ee weerarka soo qaaday muuse biixi oo jebiyey go'aankii golaha ammaanka qaramada midoobe iyo tallaabo culus oo ka dhalan kartaa ciidanka somalilan oo duqaymo la bartilmaameedsaday guryo shacaba iyo xoolo abaabul ka dhana hirshabeelle oo ka socda magaalada beledweyn baabuur ay la socdeen dad shacaba oo qarax lagula eegtay gobolka gedo qodobadaasiiy kuwo kale ayaad ku daawan doontaa barnaamij wareedkeena daawadayaal intaana gudagelin faahfaahinta qodobadaasi fadland muuqaalka laigetaaba una sii sheer garee saaxiibadaada kala duwan ee kugu heliya baraha bulshada nagu soo biiri daawade hadday tahay markii kuugu horeysay aada soo booqatay janalka si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda xoga xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan wararkaa ka imaanaya magaalada laascaanood ee xarunta gobolka sool ayaa ku soo waramaya in duleedka magaaladaasi uu ka dhacay dagaalkii ugu xooganaa ee u dhexeeya ciidamada dadka deegaanka sc khatumo iyo sidoo kale ciidamadah maamulka somalilan dagaalkan oo bilowday saaka subaxii hore ayaa laisla soo gaaray ilaa iyo barqadii maanta waxaana uu ahaa dagaal aad u culus oo la isku adeegsaday hubka culus noocyadiisa kala duwan dagaalkan ayaa sida la sheegay waxauu ku biloawday kadib markii ciidamadaha maamulka somalilan ay weeraro kasoo kala qaadeen aagga bari iyo sidoo kale aagga waqooyi bari ee magaalada laascaanood ee xarunta gobolka sool waxaana weerarkaasi kadib xigay dagaal culus oo labada dhanba y isku adeegsadeen hubka noocyadiisa kala duwan dagaalkan ayaa la soo warinayaa in ay ka dhasheen khasaare kala duwan saraakiil sarsare oo ka mid a ciidamada sc ayaa inoo xaqiijiyey in xiligan ay iyaga gacanta ku hayaan goobihii lagu dagaalamay oo ciidamada maamulka somalilan weerarka kasoo qaadeen walow xaalad aana deganayn ee ka, ka jirta goobihii lagu wada dagaalamay xiligan waxaa soconaya dhadhaqaaqyo culus oo labada dhamba ay ka wadaan halkaasi kadib markii ciidamada maamulka somalilan laga saaray goobihii lagu wada dagaalamay waxay duqayn culus la bartilmaameedsadeen guryo dad shacaba iyo sidoo kale xoolo markaasi ee ku sugnaa magaalada laascaanood ee xarunta gobolka sool duqaymahan culus ayay e, ciidamada e, maamulka somalilan si gaara ula bartilmaameedsadeen guryo dad shacaba ay e, ku noolaayeen iyo sidoo kale gooba ganacsi oo magaalada laascaanood ku yaala waxaana lasoo bandhigay burburka xooggan ay e, u geysteen duqaymihii culusa ee ciidamada maamulka somalilan ku garaaceen guryaha dadka shacabka ah iyo sidoo kale goobaha ganacsi duqeymahan culus waxaa ka dhashay khasaaro sidaa lasoo warinayo iyadoo ay ku waxyeeloobeen dad shacab ahaa oo ku noolaa guryahaasi sidoo kale waxaa lasoo bandhigay qaar ka mid ah xoolaha magaalada oo ay si weyn u waxyeeloobeen kadib markii ay haleeshay madaafiicda culus ee ciidamada maamulka somalilan halkaasi ku garaaceen wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya magaalada laas aanood ee xarunta gobolka sool ayaa kusoo waramaya in labada dhanba ay xilligan wadaan dhaqdhaqaaq culus iyadoo mar kale laga cabsi qabo in dagaal culus uu halkaasi ka dhaco saraakiisha sare ee ciidamada e, e, maamulka somalilan ayaa dhowaan sheegay in ay qaadayaan duulaan culus oo ka e, dhanac ciidamada s c ee ku sugan agaga kala duwan ee duleedka magaalada laascaanood walow dhanka kale ciidamada sc ay soo bandhigeen gaadiid dagaal iyo hub culus sidoo kalena ay heleen gurmadyo culus oo kaga imaanaya magaalooyin kala duwan labada dhanba dhadhaqaaqyo culus ayaa caawa halkaasi ka jira taasi oo ka dhigan in mar walba uu dagaal culusi halkaasi ka dhici karo wixii xoga ee kusoo kordha xaalada halkaasi ka jirta iyo sidoo kale abaabuulka dagaal waxaad ku daawan doontaa wararka iyo warbixinada xiga ee aan halkan ku baahina daqiiqadba daqiiqada ka dambaysa dhanka kaleetana wararka laga helaya gobolka hiiraan ee bartamaha dalka ayaa sheegaya in maanta dhadhaqaaqyo ciidan iyo abaabul ka dhana maamulka hirshabeelle uu ka bilowday duleedka magaalada beledweyn ee xarunta gobolka hiiraan abaabulkan ayaa waxaa arkacaya xildhibaano ka tirsan baarlamaanka soomaaliya kuwaasi horey u taageeray guddoomiyihii xilka laga qaaday ee cali jeyte cismaan ciidamadan hubaysan oo sidoo kale wata gaadiidka dagaalka ayaa lagu arkay duleedka magaalada beledweyn halkaasi o ay warbaahinta kula hadleen qaarkood iyo xildhibaano horkacayay sidoo kale ciidamadan oo ku qaylinaya ereya ka dhana hirshabeelle ayaa dhoola tusyo ballaaran ku soo bandhigay halkaasii iyagoo sidoo kale halkaasi loogu jeediyey khudbado culus xildhibaanada halkaasi kula hadlay waxaa ka mid ahaa xildhibaan maxamed cabduqaadir oo weriyeyaasha la hadlay isagoo shaaciyey in laga dhegaysan waayey tabashada reer hiiraan haddana ay diyaar u yihiin in xaqooda ay raadsadaan dadkeenna waa mudaharaadeen korna waa u hadleen balse waa la dhegaysan waayey tana hadda taagan way ka gudubtay sabarkii shalay waxaana la rabo in wiilka labaatan jirka ah ee gobolka hiiraan kasoo jeeda uusan talo lahaanin ayuu yihi xildhibaanka oo ka soo jeeda reer hiiraan sidoo kale waxu eedayn culus u jeediyey madaxweynaha dawlad goboleedka hirshabelle isagoo sheegay inuusan waxba u qabin dadkii iyo guud ahaan reer hirshabelle cali guudlaawa haddii horumar iyo nolol dad uu u horseedayo isaga reerka uu ka dhashay ayuu u horseedi lahaa ayuu hadalkiisa sii raaciyey dhankiisa xildhibaan maxamed buraale oo qayb ka ahaa dhadhaqaaqyadan ayaa sheegay in hirshabeelle aysan waxba u qaban isla markaana ay ka tirsanayaan dhibaato xooggan hirshabeelle nolol nooma ogola waad ogtihiin magaalooyinkii niwababa wax walba ayuu hor istaagay ayuu yidhi xildhibaan buraale waxaa kale uu ku eedeeyey in madaxweyne cali guudlaawe uu ka baxay ballantii uu horey uga qaaday reer hiiraan markii lagu soo dhoweeyey magaalada beledweyn ninkaasi madaxweynaha ah runtii meeshan ayaa la keenay ballanna waa lala galay maanta ballantii kama soo bixin arrimahan ayaa ku soo aadaya iyadoo ay sii xoogaysanayso xiisaddii ka dhalatay xilka qaadastii cali jeyte taasi oo keentay khilaaf hor leh oo haatan ka taagan hirshabelle dhanka kale tanee warar dheeraada ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay qarax xoogan oo baraqnimadii maanta ka dhacay duleedka degmada beled xaawo ee gobolka gedo kaasi oo lala beegsaday gaari ay la socdeen dad shacabah qaraxan oo ahaa miino ayaa waxaa lagu soo waramaya inuu haleelay gaari ay la socdeen dad shacaba xilli uu marayay deegaanka uunsi oo todobiyo toban kilomiter dhinaca waqooyi kaga beegan beled xaawo waxaa ka dhashay khasaaraa isugu jira dhimasho iyo dhaawac inta la xaqiijiyay waxaa qaraxan ku dhintay ugu yaraan hal qof iyadoo ay ku dhaawacmeen saddex kale oo ka mid ahaa rakaabkii la socday baabuurka la qarxiyey sidoo kale dadka dhaawacyada ah ayaa waxaa la geeyey gudaha degmada beled xaawe oo haatan lagu dabiibayo xaaladooda caafimaad sida ay inoo sheegeen dadka deegaanka sidoo kale waxaa goobta gaaray ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka oo howlgallo kooban ka sameeyey waddada uu qaraxan ka dhacay balse ma jirto cid ay u soo qabteen falkaasi ma jiro wax hadal oo ka soo baxay maamulka gobolka gedo iyo kan degmada oo ku aadan dhacdadaasi taasi oo xanuun ku reebtay dadka degaanka qaraxan ayaa qeyb ka noqonaya falal amni dari oo maalmihii lasoo dhaafay ka dhacaya gobolka gedo waxaana weerarkii ugu dambeeyey ee qaraxan uu ahaa midkii ka dhacay ceel waaq si kastaba gado ayaa waxaa haatan ka taagan xaalado siyaasadeed oo ka dhashay magacaabista maamulka cusub ee gobolkaasi u magacaabay madaxweynaha jubbaland al-shabaab ayaa maalmihii dambe kurdhisay weerarada ee ka fuliso gobolka gado jubbooyinka iyo xitaa deegaanada ku yaalla xadka u dhexeeya dalalka kenya iyo soomaaliya